hay'adda diyaar garowga afoonkii kaydka raashinka qaranka ayaa maanta gaadhay degmada sabab wanaag halkaas oo ay ka qaybisay deeq raashin oo dhan 500 oo qoys ka faa'iideysteen bulshada danyarta iyo bulshada jeedada sanay ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada sabab wanaag waxana deegaanadaasi ka mid ah xarunta degmada sabab wanaag jabdhurwa gurjablay ina barre kam umar balli khaliil علي آدم قطن دبو إسماعيل يونس يدبا بحال وحنا يدغضا سيدا ميدشان بقول وقويس إسو دوية هيدا وديار غروغا فوين كي كيت كراشين كاقران كاي قبل كامرودي تشاح عبد حكين علي عيقى أي فافا إن كبحي يدغضا راشين كاي سو غارسيين ديقمدا سبو وناك لاتن وحن توقنا ديقمدا سبو وناك ديقمدا سو حكومة دي كامرود سمال لانا سو غارسيسي شان بقول وقويس راشين كاسو هيدو كي قيبيني سي هيدو ديار غروغا فوين كيت كراشين كاقران كو dhamaan degmooyinka gobolka Maroojo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hay'adan u xil saaray inuu gargaarto dadkeena danyarta dadkeena abaaru tabaaleeyeen dadka runtii soo gurtay dadka tuulooyinka ku nool dadka degmooyinkeena ku nool runtii xukuumaddana ay ka go'antay cid walba in la gaadho lana gaadhsiiyo xukuumaddu waxay awooday markaas waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta afooyinka Narfort Faisal Cali Sheekh oo runtii isagana siyaasaddiisa koowaad ay tahay sidii dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudi degmooyinkiisa kala duwan goboladiisa kala duwan loo gaari lahaa runtii degmada waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Khadar oo habeenii maalinba ka shaqaynayay sidii raashinkan uu soo gaari lahaa degmada oo in badan u soo jeeday qorsheynteedii iyo raritaankeegii iyo keenisteedii isagoo qayb weyn ka ahaa ammaanta ugu badan ba qabtay runtii hay'addu markii koowaad ee degmada sabab wanaag timaado ay raashin keentay ma aha mana noqonayso runtii markii u dambeysay oo wada shaqayn joogta baan leenahay degmada oo xilli walba oo dhibaato ka jirto ama abaar ka jirto si joogtaan ula shaqeynaa waxaan mar kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo si hagarlaan noola shaqeeyay ciidamadiisa amniga xogeyayaasha runtii dadka deegaanka ahaa hoggaanka ciidamada iyo dadka deegaanka runtii iyaguna si wanaagsan noo soo dhaweeyey si habsami leh oo qiimo leh raashinka u guddoomay waxaana rajaynayaa degmada in doorarka dambe raashinkan keenayno mid ka badan annagoo tixgelinayna baahiyaha badan iyo deegaanada badan ee degmada xukunto istuwa ahaan aanu gaadhsiino madaxda iyo ciddii kalean wada shaqeyno dhan in degmadu tahay degmo aad u baaxad ballaadhan runtii deegaano aad u badanna xukunta marka waan ku xisaabtami doonaa haddii la haydhaahdo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha si wanaagsan noola shaqeeyey dhammaasiinta guddoomiye ku-xigeenka degmada sabab wanaag xasan cali maxamed ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay hay'adda deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey bulshada jileedasan waxaan mar labaad iyo maslaxaadba mahadnaqayaa ilaahay markas dambe waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Narfort oo caawimadu hadda ayna soo gaadhsay aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaatoona marar badan oo kalena ay jireen runtii madaxda iyo maareeyayaasha iyo mas-uuliyiinta hay'adda Narfort ee aad baan ugu mahadnaqanaa asaa uu guddoomiyuhu sheegay degmada degmada ballaadhan oo ka tooban 40 tuulo ilaa 10 tuulo la imika waa gaadhsiinay wax had iyo jeer waxayna soo gaadhaan step by step kalba qayb baan waxsiinaa marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waanan ku faraxsannahay guddoomiyaha degmada sabab wanaag Khadar Siciid aw Nuur ayaa uga mahadnaqay xukuumadda iyo hay'adda diyaar garowga afoonka kaydka raashinka qaranka deeqdan ay ugu talagaleen bulshada danyarta iyo bulshada jeedesan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada sabab wanaag waxaana xukuumadda uu ka codsaday in laga taageero deegaanada kale ee hadhay maadaama oo lagu jiro waqtigii guga isla markaasina qaar ka mid ah deegaanada aanay weli helin roobabkii guga waxaanu joognaa xaruntii degmada sabab wanaag waxaanu 500 oo qoys oo ku gaarsiinaynaa raashin isugu jira raashin bariis kartoon collection oo raashin kala duwan ku jiro timir raashinkan waxaa la 500 oo qoys waa ka gudoonaa hay'adda Narfort waa uga mahadcelinaynaa yadi sida ay haagar la'aanta ah ee ay noo soo gaarsiisay maareeyaha hay'adda waa uga mahadcelinaynaa gobolka Maroodi Jeex oo gudoomiyaha gobolka iyo
حمزة قرباني يا خضر حنان ورباهين تقرأك السومالي الآن سبب هناك.